kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo soomaalida oo aad kala socotaan Haga Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya oo xafiis u fidisay dhalinyaro ay sheegtay in Kenya ay soo hubeynayso; madaxda Hirshabeelle galmudug iyo Koonfur Galbeed oo lugaha la galay dhiiqa siyaasadeed xilli mucaaradka toosh weyn ay ku shideen; naqshadii lagu soo xiri lahaa Jeneraal Saney oo dowladda federaalka ay dejisay; iyo dagaal beeleed laga cabsi qabo in waqooyiga Muqdisho uu ka qarxo; sirdoonka Itoobiya oo gacanta ku dhigay xubnihii ugu muhiimsanaa jabhadda TPLF ee baxsadka ahaa; iyo Trump oo uu xaalka ku xun yahay maalmaha kooban ee xukunkiisa uga harsanna laga yaabo in walbahaar uu ku dhammaysto. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waa habeennimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Janaayo sanadka 2021. Warkii oo dhan aynu ka horeyne: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in cafis iyo lacag bay isugu darayso dhalinyaro ay sheegtay in dowladda Kenya ay soo hubeynayso; taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Tahliil Biixi oo haatan ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay cafis u fidisay dhalinyarada ay hubeysay Kenya ee haatan ku sugan dhinaca magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, sida uu hadalka u dhigay. Taliye Biixi ayaa ugu baaqay dhalinyaradaas inay dib uga soo noqdaan magaalada Beled Xaawo, isagoo u ballanqaaday in dowladda ay ka warhayn doonto. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay waalidiinta dhalinyaradaas inay dib ugu soo celiyaan deegaanadooda si loo badbaadiyo mustaqbalkooda. "Annaga diyaar uma nihin in dagaal aan galno, ma doonayno in dhalinyarada Soomaaliyeed uu cadowga iska hor keeno. Waalidiin ayaa tihiin ee la soo baxa dhalinyaradiina, waana cafis cid qabsanayso ma jirto, xitaa haddii ay doonayaan ka mid noqoshada ciidanka dowladda. In aan ku biirino ayaynu diyaar u nahay oo tababar aynu siino." Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in qof walba waajib ku tahay difaacidda madax bannaanida dalka iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. "Madax bannaanida dhuleed kuma xirna dowladda ama shaqsiyaad, balse dan guud oo waajib ku ah qof kasta ayay tahay, maadaama la bedeli karo dowladda lama bedeli karo calanka, dhulka, nidaamka. Sida awgeed waa muhiim in la ilaaliyo in dalka laga difaaco cadowga," ayuu yiri. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Soomaaliya ay horay ugu eedeysay Kenya in jabhado ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya ay soo hubeynayso, laakiin jabhadaas dowladda ayaa loo fasirtay inay ula jeedo ciidamada daacadda u ah wasiir Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga maamulka Jubbaland ee baxsadka ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo qaybo ka mid ah ismaamulka Mandheera ku sugan, halkaasna ka wada dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda gado ay ku daabushay. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa dhiiqa siyaasadeed dhexda ka taagan markii ay ku raaceen ee dowladda federaalka Soomaaliya in doorasho hal dhinaca dalka ay ka dhacdo. Hase ahaatee, mucaaradka ayaa toosh weyn ku ifiyey iyadoona kulan ay qaateen mucaaradka iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dowladda taageersan aysan waxba ka soo bixin. Xoga soo baxaya ayaa muujinaya in madaxda maamul goboleedyada iyo weliba musharaxiinta qaar kulan ay ku yeesheen hoteelka Dhiikale ee magaalada Muqdisho uu fashil ku soo dhammaaday, islamarkaana rabitaankii ay rabeen guud ahaanba madaxda maamul goboleedyada meesha uu ka baxay, iyadoo ay ku cadaadinayeen inay ka laabtaan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Madaxdooda go'aankii ay ku taageereen go'aanka ra'iisul wasaaraha ee la xiriira in doorasho ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland la qabto, iyadoona arrintan loo arko inay ku fududaadeen guud ahaanba madaxda maamul goboleedyada. Waa Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana wehlinayay xilligaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhiiqada siyaasadeed ayaa looga gol leeyahay oo ay u bixiyeen musharxiinta in ay ku dhex jiraan madaxweynayaashan inay yihiin dad aan dantooda gaarka ka hadli karin oo u ololeynaya madaxweyne Farmaajo, taasi oo ay sheegeen in fashil ay ku tahay siyaasadooda, islamarkaana ku sii wada aysan sii xajisan doonin haddii madaxweyne Farmaajo doorashada loo adkaado. Naqshadii lagu soo xiri lahaa Taliye Saney oo ka mid ah taliyaasha ciidanka xoogga dalka ee gadoodka ku jira
ayaa dawladda federaalka Soomaaliya ay dejisay iyadoo cabsi xoogan in iminka laga qabo daawadayaal in dagaal culus oo beeleed uu ka qarxo waqooyiga magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada daacadda ah General Saney ayaa aad ugu sii badanaya duleedka degmada Kaaraan ciidamadan oo shalay soo bandhigay hub aad u culus waxay sheegeen in ay bilaabeen howlgal ka dhana doorasho aan loo dhameyn in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka dhacdo ciidamada haram cad ayaa la sheegaya in loo diyaariyay sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan booliska dawladda waxaa dawladdu ay aad u doonaysaa inay soo xirto General Saney Cabdulle Gab oo ah sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka kana soo jeeda beesha Abgaal General Saney ayaa waxa uu hoggaaminayaa askar shalay galab deegaanka galgalato ku soo bandhigay dhoolatus isla markaana ay sheegeen inay doorasho aan la isku raacsanayn ka dhici karin magaalada Muqdisho ciidankaas waxay soo bandhigeen shan gaadiidka cabdibalayaasha loo yaqaano 16 qoryaha loo yaqaano dabajeexa iyo hub sabanno ay ku jireen iyagoo wacad ku maray in ay arbushaad ku sameyn doonaan meel kasta oo doorasho ay ka dhacayso waxaa la sheegay in Saney Cabdulle uu waayahan diidanaa duulaan ay dawladda ku tahay saraakiil kale oo Kaaraan iyo deegaanada ku dhow-dhow degan kuwa oo ka soo jeeda beesha Abgaal booliska haram cad ayaa hadda si weyn u diyaar garoobaya iyagoo doonaya in weerar aan la sii shaacin ay mar si gaadma ugu qaadaan generaalka gacantana ay ku soo dhigaan laakiin ciidamada generaalka ayaa heegan la geliyay iyadoo ay baarayaan baabuurta iyo dadka su'aalo weydiinayaan isticmaalaya deegaanka ay ku sugan yihiin ee dal galgalato duleedka degmada Kaaraan gobolka Banaadir wararka Itoobiya la xiriirana hadii aynu eegno sirdoonka Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay rag ay si weyn u doonayeen oo ka tirsan jabhada TPLF ee dagaalka xoogan la gashay militariga dalka Itoobiya iyadoo faahfaahina kala duwan ay ka soo baxayaan howlgal qorsheysan oo sirdoonkan ay sameeyeen in gacanta ay ugu soo dhigeen qaar ka mid ah kuwa ugu caansan ee abaabulayay dagaalkii ka dhacay Mukalla ciidamada federaalka Itoobiya ayaa wili howlgal ballaaran ka wada gobolka Tigray waqooyiga dalkaasi halkaasi oo dagaal ay kula galeen ciidamada wili daacadda u ah jabhada TPLF ee laga qabsaday meelo muhiim ah General Tesfaye Ailwe oo ah madaxa howlgalinta ciidanka Itoobiya ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalladii u dambeeyay oo ka dhacay deegaanada Buuraleyda taliyaha ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen saraakiil sarsare oo ka tirsan TPLF kuwa kalena ay dileen sida uu hadalka u dhigay kuwa uu isku dayay markii howlgalka lagu qabtay inay baxsadaan Tafeseeye ayaa intaasi ku sii daray in xubnaha ay soo qabteen oo gaaraya ilaa 7 ay ku jiraan madaxweynihii hore ee deegaanka Tigray Abey Waldu Dr. Cabdiraxmaan Takeese oo sidoo kale ahaa madaxweyne ku xigeenkii hore ee Getecho Tafara oo ahaa isaguna madaxii xafiiska madaxweynaha ee nabadda iyo amniga deegaanka Tigreega dhammaantoodna gacanta ayaa lagu soo dhigay sidoo kale dawladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in wili ay ku raad joogto saraakiil sarsare oo ka tirsan jabhada TPLF kuwaasi oo uu ka mid yahay madaxweynihii kale ee Tigreega si kastaba xaaladda Itoobiya ayaa low sahla waxaana Itoobiya ay wajahaysaa mowjado la xiriira dhinaca dagaalka qoomiyadaha waxaa sidoo kale soo baxaya cabsi la xiriirta in xaaladda Itoobiya ay sii xoogaysato isla markaana saacad waliba ay suuragal tahay in Itoobiya uu kasii socdo dagaalka qoomiyadaha ku salaysan tan iyo markii xafiiska u yimid ra'iisul wasaare Abiy Axmedna waxay u muuqdeen dagaaladan in ay sii xoogaysteen halka milis uu cadaadis xoogan ku hayay guud ahaanba qoomiyadaha ka soo jeeda dalkiisa Donald Trump ayaa waxaa laga yaabaa maalmaha kooban ee uu harsan in uu ku dhameysto walbahaar xilli culaysyo siyaasadeed oo aad u xoogan uu la kulmayo madaxweynahan isbedbedelka badan ee go'aanka aan lahayn ayaa aad loogu maadeysanayaa marka la eego warbaahinta dalka Mareykanka iyo sida ay uga sameynayaan warbixinada afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi ayaa xildhibaanada la wadaagtay qorshooyin xilka looga qaadayo madaxweyne Donald Trump kahor inta uusan bilaaban hannaanka xilka qaadistana waxa ay wacad ku martay in Trump maxkamad la geyn doono Mrs. Pelosi ayaa sheegtay in codka la qaadayo maalmaha soo socda lagu doonayo meel marin qaraar ugu baaqaya madaxweyne ku xigeenka Mike Pence inuu xilka madaxtinimada isagu ku wareejiyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden
ديمقراطيين تو ايا كدب مستر ترامب كسو اوغي دونا اي دي مو كعينها يدور كي وكلها وير كي دي اسمها كابيتول لغو غلي اي قلقال لغو غلي يحبنا بضان او كترسن لبادو غلي عدك او غهريا ايا مانتا لقادي دونا او وحا عاوة او يغو اي مالين او تهي هادا بسعون يا دادالو اتو حوغن او مركاسي اي كدونيان دين عيدان ان اي كحاقي جيان ان ترامب لغي يو محكمة اسلامركانا كعينتي او كسمي تاقيرياشي سوح لغو ويديو maalintii shalay ahayd Mrs. Pelosi ayaa qorsheeda ugu gudbisay xilibanada kuwaasi oo ay ku raaceen inta badan xilibanada waxaana ay sheegeen in Trump maskax ahaan uu fiyoween marka hore isbitaal loo diri doono kadibna loo horgeyn doono laamaha cadaaladda si ay wax uga weydiyaan sida ay wax u dhaceen warkii caalamkana waa naga inta daawadayaal waad ku maatsan tahay daawashada warkeena hadii muqaalkan aad dhameysatay la sii wadaag asxaabtaada kale aad iyo aad ayaad u maatsan tahay